Batam, Kamida, and the other, how to put twice on night. Subtoki, we put it, what to the bottom. In Tas, how they read a Talibo Talum in a eager Huranga Berni and Garcot, Ashrade Kadinian, Kanapahian, Karna Yegava, Malamin Noden, Hola Alcacasodo, Dawin Kirima. waxaa jira macallimiin todoba ah oo ka mid ah material staffka oo xafidul quraana oo halkan mas-uuliyadeedu ay tahay dadka inay quraankana saaraan quraankana ay baraan waxaa xusid mudan inaan marayno in ka badan 32,000 oo bukaan uu ilaahay noo saqiray uu noo daaweeyey alxamdulilah xalay ayaa ugu dambeysay waxaan soo qabannay bukaan 72 sano aana qabaysan dhar bedelan alxamdulillah ku kuleysanay waan u qabaynay waan u labisnay hadda wuu jifa kullu caam wa antum bilkhayr 30 beriyo soo soonay ilaahay ha naga aqbalo maanta aad u faraxsanahay dhammaan haddii aan nahay shacabka ku nool mutaqaanahay degmada Madiino khaasatan rugta caafimaadka ee Dr. Xabeeb aad baan u faraxsanahay maanta waa ciid farxada ku idnay si fiican aan u idnay si mahad leh u idnay ciid wanaagsan alxamdulillaah dhammaan walaalayaal muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan kullu caam wa antum biqayr